Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay shaqaalahooda militari iyo qalabkooda kala baxaan saldhigga istiraatiiji ah oo ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland sida ay sheegayaan ilo wareedyo. Tallaabadaas oo ka dhalatay xiriirka xumaaday ee kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Goobjoogayaal iyo xogta lagula socdo duulimaadyada ayaa muujinaya saxmad dhanka hawada ah oo ka jirta magaalada Boosaaso, halkaas oo maalmihii u dambeeyay diyaarado xamuul ah oo waaweyn ay ka daadgureynayeen agabka militari. Bixitaankan ciidanka ayaa yimid kadib markii Soomaaliya ay laashay heshiisyadii Imaaraadka ee u oggolaanayay isticmaalka xarumaha militari ay ku leedahay Soomaaliya, iyadoo ay jiraan eedeymo sheegaya in Imaaraadka ay dhulka Soomaaliya u isticmaaleen fududeynta safarka hogaamiyihii gooni-goosadka ah ee u dhashay waddanka Yemen, kaas oo markaasi dowladda Sacuudiga ay raadinaysay. Sida ay muujinayaan xogaha, kormeerayaasha celcelis ahaan 6 diyaaradood oo nooca xamuulka ah ayaa maalin walba soo caga dhiganayay kana duulaya garoonka magaalada Boosaaso, arrintaas oo goobjoogayaashu ku tilmaameen mid u eg daadgureyn degdeg ah.